xubiyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka hadlay laba qof oo ay maxkamadda rafcaanka somaliland ku riday xukuno iyo weliba lacaga ganaaxa. warbixintan waxaa buuramay nooga soo diray wariyaheenna axmed diiri ee ciiltire. maxamed daahir cabdalle xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta qaar ka mida warfidiyeennada kula hadlayay xarunta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka awdal waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadhig iyo xukun ay xukuumadda somalilan ku riday laba shaqsi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. waxaan maanta ka hadlaynaa haddaan nahay xisbiga wadani xadhig laba nin oo la kala yiraahdo Abuwaan Baashe iyo Macalin Cabduqaadir oo lagu xidhay xadhig aan suurtagal ahayn oo runtii markaanu maqalay aanu la yaabnay oo ay la socoto lacag ganaaxa oo $625,000 waa $500,000 wax ka badan. xadhiguna 8 sano labadaa nin uu midkiiba yahay. waxaa la yaablay intaan Soomaaliland joognay ama Soomaaliland jirtay maydaan maqal qof lagu ganaaxay lacag intaa la eg. kuwa badda guranayana waan maqalay oo soo qabtay, weli maydaan maqal xabsi intaa la eg iyo ganaax intaa la eg oo dad xabsiga uu jiraa laakiin ganaax intaa la eg oo qof lagu ganaaxay maydaan maqal. waa arrin nagu cusub. waxaan u aragnaa raggaas xarigooda inuu yahay in loo xidhayo inaad tihiin inay yihiin raggaasi rag ka tirsan xisbiga wadani. wadanina dembi maaha, waa xisbi qaran. inkastoo ayay nagu cusbayn xisbiyadu markay tartamayaan xisbiga kalasiga waxa la nisagtay ma nabadgelin. haddii xisbiga wadani leeyahay uu nasigay oo sigidii uu sigay dembi tahay muxuu ahaa noqon mayso in dadka muxuu ahaa la yiraahdo in lagu xiro wadani baa tahay noqon mayso. raggaa xarigooda waxaan aragnaa sharci darro iyadoo markii hore maxkamad heer gobol inta la geeyay ay sii daysay. haddana tii raxfaankii inta raxfaan la qaato waxay ku xukuntay raxfaankaas ay u cusqadeen garan mayno. waxaan soo jeedinaynaa haddaana xisbiga wadani sharciga raggaa loo maray mugdi badan baa naga jira. raggaa xukunkooda dib ha looga noqdo. maxkamaddii gobolka ee sii daysay iyo tan racfaanka ee xukuntayna laba dariiqo kale fog bay mareen. xukuumadda howlo badan baa horyaalla. howlaha horyaalla waxay ka mashquushay ay indhaheedu hayaan xisbiga wadani. haddii la iska ilaalin lahaa wax nabadgelyada wax u dhimaya indhihii lagu ilaalin lahaa waxay eegayaan wadani. haddii horumar iyo arrimo kale laga shaqayn lahaa awooddii waxaasoo dhan dalka looga shaqayn lahaa wadani bay kasoo jeedaan. wadani waa xisbi qaran, qaranka Soomaaliland hantidiisu ka mid yahay, qofna looma xidhi karo wadani baa tahay. wayse muuqataa iminka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu mar kale carabka ku dhiftay dib u dhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland oo dibdhac xoogan ku yimid musanadihii ugu dambeeyey. xilka ugu sarreeya inuu saaray madaxweynaha, hadday xisbiga tahay isaga madaxweyne u ah, hadday komishan tahay isaga madaxweyne u ah, dalka isaga madaxweyne ka ah. waxaan doonaynaa inuu doorashooyinkii dalkan qabto, dalkana kuma socon karayo kordhin. baarlamaanka Soomaaliland ayaa ku dhowey imika muxuu ahaa inuu 20 sano tirsado kordhinaynana oday mayso. waxaynu ku soo meel gaarnay waa doorashooyinka aynu qabsanayno. marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu indhaheeda iyo awooddeeda ku sii jeeda xisbiga wadani inay ku jeediso howlihii laga sugayey. axmed diiriya ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, Burama.